Ururka shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland SATO waxa uu soo dhaweynayaa heshiiska taariikhiga ah ee shirkadaha isgaarsiinta iyo dowladda Somaliland. Way mutuleysa wasaaradda isgaarsiinta ka gaareen wadaagista kaabayaasha xarkaha internetka ee fibroptiga. Waxaanu aragnaa haddii aanu nahay ururka shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland, guul taariikhiga u soo hoyatay Somaliland iyo tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hawsha dhammaystay shirkadeeda ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland, Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil, oo qayb lahaalee ka qaatay suurtagalnimada hawshan. Waxaa kale oo bogaadinaynaa cid kasta oo si toos ah iyo si dadanba uga qayb qaadatay in heshiiskan taariikhiga uu dhaco. Waxaana Ilaahu ka rajaynaynaa in heshiiskani uu horseedi doono Soomaaliland noqoto xarunta ugu weyn ee isgaarsiinta fiber optic-ga ee Afrika. Allah mahadle. War saxaafadeedkani waxaa ku seexnay gudoomiyaha ururka shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliland, Injineer Yuusuf Axmed Yaasiin Cumar Xaashi. Amse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.